وحن سلام يا سلام يا سلام سلام يا دوينة باهر يا دكسو قايب قلي سلطان ندا دوينة هدلين يا ندا وضي ياشا وحن دكو سلام يا سلام يا سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله سلام كذب أنا وحن هاي قدوميها جيستن قلبيت كبورمة إلى مدرد دوري يتبو سندوه مركا وحاوي يبالايغان يو بالاي كلاي بيشو لهي ودن كلها labadii balayba way niga arkay soo saasay wasmeen dawladdu waa dugtiyo wax tamar ay maanta haysa ma jirto haddii iyadoo tamar ay haddana dadka ay kaas ee baahid u haysa dadka inta badan hawl dhiga baahi haddana fiib ay ku soo rogtay maanta shan sanadooda halkay wax nooga qaban lahayd waxay tiri fiib hal keeno beertiiba 125 marka dawladda tamarteedu waa sida baahida dadkana war uma hayso عيد مسؤول هو الدولة دكاتر سنة ولي وطن كام مرتين وبلدات كام بعيد إذا دركت تجينا ما هينو مسؤولين ترى وحنا كجينا هنا دكات كم رجلين أي بالباهي دكات كسوق كوب رجلين بس هم حاول بانتاي بس هم حاك جينا ما دبعت كجينا جيتا ما بار بك جيتا نين مسؤول هو ولي بور ما قلبه دكات سوق باهي نما أنا نرك أو باهي إذا هم شيء كنو أو ناركا لكن بعد ما يدولة عن كاتاي دكات كي قبل كأوضر ولا شيء وانو أمانة نامانت إيه دي بدها حكومة غنا dawladdi faraan kala soo baxnay hay'adana waxba nooma qabanayaan dadkii awdan u dhashay oo qabyaalada hayn ee gobolka awdan u dhashay baan u cabanaynaa leenahay biyo la'aan balayadii waa kuwaas saasay nooga baabeen friigna ma hayno dawladda wax noo qabata ma hayno dadkii beelaha u dhashay samaroon ee gobolka awdan u dhashay sida ummadda kalaba taaynayaan baan doonaynaa baahideeda wax ka soo qabtaan xamar waad ogtihiin oo waa lagu baabay dadkii xamar ka soo baxay dadka boorama awda jooga marka dadka xamar ka soo baxay baa u badan iyaga ka badan dadka dibadda jooga biil wada qoray oo masarifeeya haday boorama joogaan haday hargeysa joogaan marka dadka awda u dhashay dibadda ku maqan sida ummada maynaan iyagu dadkooda baahan mayna ogeyn nin waliba ninkiisa baahan buu hargeysa reer isaaq waxa la wixii dibadda jooga baahidooda tabo keena xamar wixii u dhashay oo dhani qaxootiba wada yihiin qaxootiga ayaa masruufa dadka dibadda jooga masruufa marka waxaan leenahay dadkii gobolka awdan u dhashay baahidayadu maanta waxay u daran tahay biyo raashinkaniba waxaa la siiyo cunaa laakiin dhibaatada noogu daran waa biyo waad arkaysaan ballaygii argagarnug ee ummadda ku noolayd ballaygii kale hololkuna uu ka daran yahay wax riiga ma hayno biyo waxa weeyaan qoorga biyaha kale waa satowa waa diniqa biyaha kale meesha la yidhaa waa horasawa biyaha kale meesha la yidhaa sidaasaa baahida biyo aan ugu baahannahay marka waxaan leenahay maadaama aanay dawladdii taalan u cabanaa jirin iyadoo dadkii italiyaan weliba haddana fii ka doonayso hay'adaan u cabanaana aanay jirin dadkii gobolka awdan u dhashay baan u cabanaynaan leenahay war baahidaasaan haysiin sida ummaddu wa kalaba yeelaysa yeelo oo dadkiina soo xasuusta oo friig noogu soo tuntuunsada ballaygan maanta haddii laydhaha noqoto berrin buu haddana aasmaya boqol goor baa la dhabaqaaday ballayada laba sano markuu joogaba bacaadka aasay waxaan ka codsanaynaa dadkii u dhashay gobolka awdan ee dibadda jooga inay riig noo keenaan oo sida ummaduba yeelaysa yeelaan oo sida qeyrkood yeelayo dadkooda oo caawinaya oo caawiya dadkii awdan u dhashay oo hadday raashin u keeni karaan u keenaan oo hadday biyo u qaban karaan u qabtaan laba sano intuuna joogin bacaadka aasaya allahuma salli calaa sayidina mawlana maxamed waad mahadsantihiin walaalaha iyaga ka soo qayb galay baahidayada iyo cabashadayada ee noo yimidayo suldaan iyo sheekh iyo shariifba maamulkii dowladda oo dhan waad mahadsantihiin waanan salaamaynaa salaan kadib ballagan waxaa la yidhahdaa carigarmi waxaa ka cabayay ilaa 17 beerood xaasleydaa boorma kolka laga bilaabo ilaa iyo meesha la yidhahdo shabeelli ilaa diniqe ilaa iyo yabargubad ilaa cidhiidhiga intaaba ka cabis labiyo toban beerood baa ka cabis waxaana la bilaabay oo la qoday 80 15 sano guyo jiilaas ma dhibayn waan ku baraarnay dad iyo dunyaba intii ka dambaysa wax dayactir oo hagaagsanna lama helin biyola'aan baa loo go'ay abaarina way noogu biirtay ilaahay uunbaan xaggiisa laga nool yahay raadka iyo biyahana annaga iminka biyaha nagaga qaabsan
بويد بالا سوك حيا بويد فوسدو خا نغا سيا 712 كل يالا نغا سيا ارا يا ددك يا دنيادا يوم كي ول بلا 12 لمن هيو خول ما يرمانو دا ابار بان كل قريسي وخا نولينا وا وخ ييب غلا ملي وخ ميل تگيو ارور يا ملي وخ لا ييبسدو ملي وخ لا مالو ملي ان الهي ان با حجي سدد يا دنيابا dadkii ballayaa ka cabay 12 beelood ahaa waxa hadba leenahay dowlad iyo hay'ad wax noo qabta ma arkay ninkiisa islaam ah ama se gobolka awdal u dhashay ama dabad ha joogo ama duuxa jooge waxan ka codsanayna biyo illa noo qodo ama riig ama shabab la noo soo yar jiido وهاغا بي جيرتا اون بابا دهلو اما ريغ لا نو قدو ان بلاي غاني و هو اسن يحي ان و هو اسن شان يا لبات متر متر شان يا لبات كان متر لبات بيها فريسني وحبا كما نولا ما تحل متر كما نولا هل قدادي سنه ده لما كريان انا كولينه واحد سجلت لحال حيره يا لو يا جيره هدي بالله لنو خيرايو اون ريغ وينو وحان كو اتسن اين بالله لنو خيرو بالله يا كلي لنو هاجي دي لنو هاجي دي اما كمل لنو هاجي لا تيا ترا دتي نو خيرو اما ريغ بالله نو قدو انا قد دك اسلام كا هل كو دونا هجوغو اما شدا وحان غارسينينا اي دانين يا غوبل كا او وحان غارسينينا ولالهي وحان لينا وحلا نو قبطو ku dabada joogiyo ku ducada jooga babiyaan u dil daranahay aan ilaahay ba gargaar leey waxaan leenahay wixii islaama iyo wixii awdala ee gobolka danaynaya islaanimada danaynaya aan wax leenahay waxaan noo qabto dawladda iyo dadka u dhashay dawladda iyo dadka u dhashay gobolka awdala abdul hakim yarkani aqalka waxaan leeyahay assalaamu alaykum